marka waxaan rabaa in xaqiijino inaa meeshan go'aan yacni lagu wada dhan yahay ka soo baxay oo wixii xumaan wado laska celiyo wixii wanaag wadana dee la soo dhibeeyo masku wada raacne dhammaanteena masku wada raacne shirkan ma aha kii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ama shirka golaha wasiirada halkan waxaa ku shiraya dhalinyarada ugu caansan baraha bulshada si gaara tiktok waxaana ay ka aninsanayaan baahintooda qof walba wuxuu dhahaa barnaamij nin walba wuxuu rabaa ka sheegaa laakiin waxaa la rabaa qof walba wuxuu sheegaya fastin oo isiska bilaabo waa kulankii ugu horeeya oo noociisa ah oo ay isugu yimaadaan dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada mar haddii kulankooda ay diiradda ku saarayaan wanaag isfarid waa isbeddel qurux badan iyo bilowga geediga mustaqbal ifaya kuna darso gabdhaha iyo wiilasha halkan ku sugan waxaa ku xiran inta badan bulshadeenna si gaara dhalinyarada isticmaasha internetka waxaa ka soo baxa baahintooda ayaana ah wax isbeddel samayn kara oo ku saabsanaa wacyigelintu ma aha abaay isdad oo keliya ma aha wacyigelinta wax walbo arrimaha bulshada soo galo inaan annaga wax ka samayno waa waajib annagana saaran taasaan rabnaa inaan isfarno kulankan oo gebagabadii laga soo saaray warse xaafadeed ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaan la kulmay bilaal bulshaabi oo ah madaxweynaha tiktok waxaana weydiiyey wixii ka soo baxay kulankooda shirka sidaad la socoteen baa waxaan diiradda ku saarnay in aan soo dhaweyno warkii ka soo baxa dowladda oo ahaa war wanaagsan ayna jiraan dad jecel in wanaagga ay sameeyaan xumaantana ay ka tagaan sidoo ay diinteennaba nagu fartaba waa soo dhaweynaynaa warka taliya xijaar oo ahaa aabe jecel in ubadkiisu wanaagsanaadaan sidaas si lamidana annaga noo waaninayay oo jeclaa inaan ka waantoonno waxyaabaha xumaanta aan samaynaynay aan samaynayna markaa ku dhahaayo waxaa ka turjumayaa qaarkeen oo waxaa sameeyo laakiin micnaheedu maaha inaan aniga sameeyo waa soo dhaweynaynaa warkaas waxaan isugu nimaadna waxay ahayd inaan soo dhaweyno wacyigelin rasmina aan ku dhawaaqno inaan annaga samayno horena waa u samayn jirna haddana aan xoojino wacyigelinta insha allah oo arrimaha bulshada waxaan si cad u garab taagannahay oo aan la shaqaynaynaa hay-adaha culimmada soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dalka wakiil uga ah arrimaha diinta islaamka iyo dhaqanka suuban saddex waxaan marnaba raalli ka noqonaynin in lagu xadgudbo diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee soomaaliyeed afar waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano wacyigelinta waanada culimmada iyo bulshada si ay u gaarto fariintan dhammaan dhallinyarada meel walba ay joogto tiktok iyo baraha kale ee bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin iyo khasaaro in aad faa'iido ama aad khasaartana waxay ku xirnaan doontaa hadba sidaad u isticmaasho cabaas xuseen muuse raadsan tv muqdisho